السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام يا دمان أرضي ده سهل سوفت وير ملك سو دفاع عالم كتوكتان ومرك لي يعني ومع المحنة جامع يتيم كي سهل سوفت وير حيثات دينا انقلبتها وحيكو سابسانتها حيثات قلبك سو سابتيا لو غبتو أرضي ده ان اي ام ال كدو انقشان انسكو تيم كان نحي او كو سابسان قاب براتيكا لها قاب كي يؤلسان لها ندوي قودة اما ندوي اكستراتشر كا انت عن حسد دمر كان دي سي دين يا زوم كا يا ارضي دي السؤال تسمع لك ودينا يا ان مركو راح راينا نو حنبليا يا وما هل عليو دمان اصحابتي لا حال الا بين هوري ان واتساب يدا تليجرام كيغا لمبر كيغا عادي يغ سو عيي اي سو حنبليين يا فريما بدن سو دري دنا عند فيسبوك لما انت وين كي غدومي وين سو غارين من ميد يدي كوما ما حنقي كرايو سي غود وحان دي لا ياي ادي اد بد ما سنتين فرحدنا ودي لا قيبستين فرحتي إذا وفرحتي إنه فرحتي إنه وفرحتي إذا ويان سيد بلن كانوا ها وأنكو فرحسنا إنه نجار الدرجة بلانتين 5000 سير كل واحد صام مري مرحلة كلا دون قوي جدا إن سوري كل كوري مع الماء أنكار واحد مر كان جاري درجة بلانتين 2000 هذه قصة هم بلين السن بحكور ريس سوري كي بلانتين 1000 كا بحكور ريان صام مري سوري كي بلانتين 600 كا بحكور سكسي ريس سوري كي بلانتين يبغى لكم تكا مرحله الله صمر اياهين طبعا عقبات بدلنا ويجرين لكن قف قديو هدف ليهي هدف كسنو عاديهي هلك وربو وقاري كريا الله سبحانه وتعالى انا ما هدا اسكله يسو رجليي وانا قوم هنقيا يسيدو كلا اصحابتي دا ارديدا دليرده معلمين تا تيمم كيغا ميل جوغان بايغونا هيل يهو الى غرب تاغان خيل كاستا ديرجلنيا اديات بعد ما انتو ما هسنتين انيغنا ان شاء الله وحان بلنا حدي الله يدمو qaabka ugu sahlan ee wadooyinka aan u maray inaan idinka caawiyo xilli kasta oo wad aragteen oo bishan kaliya ilaa iyo waxaan soo saaray 3 iyo 5 liter meelaha baan soo saaray bishan oo bishii ku xisaabtamayaan ay qaataan $100 qaar $600 ku xisaabtamayaan qaar kun ku xisaabtamayaan qaar laba ku xisaabtamayaan waxaan arki doontaa insha Allah bisha soo socota deeladmo inaan arataa sidoo kale kuwa 5 kun gaara oo hadii aan leedmo aan gaarsiyo insha Allah marka ani kaliyeena guulaystama waxaan rabaa ma doornay wada guulaysto oo aan isgarabsan insha Allah inta sadan ruuc ku soo koob waxaan rabaa laba notice of fiican siyo intan 10 ka siideen idu waxa weyn dhanka facebook ah some forks online glass hadaad page ka search gareysaan sawirka noocaas ayaa saaran like saara si aad u heshaan in xogta mar walba ku saabsan forkiska waa page ka rasmiga ah some forks aan ugu talagalnay arrimaha forkiska ayaa meel aan soo gelno weyan marka qofalo page kan hadii aad IML kamid tahay ama forest kamid tahay ama aad xiseenaysid inaad xogta rasmiga aad heshid isku day page kan inaad search gareysid oo aad maray kamid noqotid sidoo kale waxaan rabaa inaan midowgeysiyo in YouTube channel kan aad arkaysaan ee waxaad ku search garan kareysaan oo ku qoran in Cabdi Aziz Shareeco si ka muuqata macallin Cabdi Aziz sawirkiisa ayaa saaran YouTube kan wuxuu subiyay macallin Cabdi Aziz ayaa gacanta ku hayo iskala marka isna wuxuu soo gelin doonaa soo iga balan qaaday inuu soo geliyo casharada ku saabsan waxa la wixii analyze ah iyo dhamaan forex wuxuu awood u leeyahay inuu soo geliyo ayuu balan qaaday insha Allah marka halkana waxaad kala socon doontaan waxa la leeyahay sidoo kale forexka culumtu u dambeysay aad kala doontaan insha Allah Cabdi Aziz waartan balanka waa wufiyay qof kasto teamka kamid aan waxaan jeclahay waan ka codsanayaa wixii Allah baray inuu isaguna si gudbiyo oo uusan kaydsan oo uu ku shaqeeyo waari meesid warakaaro YouTube channel samayso dabadeedna waxa weeye soo gali waxa taqaanid waxa la leeyahay waxa taqaanid soo gali ee wax wanaagsan insha Allah si marka dawladdu ay u intifaacsato adigana cilmigaas ajir fara badan aad u heshid adoo marka ay ikhlaasi dar Ilaahay u soo duubaya Cabdi Aziz oo ugu mahadcelinaya go'aanka geesinowlada uu qaatay iyo ballanqaadkii oo uu fiyay iyo hadarto ilaa 4 video baa ku jira hadda karo kale waa maxay waa head iyo shoulder waa analyst-ki meelihu macnaa weeye kan waa botanist-ki iyo naqshadeyntii كان هو الرنج الماركت كوا سوقي فلتون شتميني ان السلام بعدين كانوا كلا واترين ماركت كي ونو صوضا ان شاء الله بركا قفلوا بس كدي ان اتشنل كنا اتسارتيد سبسكرايب وبركا العشر كرتي حديد صالان ساور حديد ايا وحالا قصار يا حقا هلكا هو سكسار سبسكرايب كرفو هلكا يعني سبسكرايب كرفو سي مركا اهد وحي لسوق اليوم مركي بعدو هشد هدبا انا ذيك لبحو ان اذنك يحيسد دي قلبته iy arday si ugu faa'iideysteen ardayda ay markii diwaan gashan soo kala ogeysnaan raaciye arday kasto ay markii diwaan gashan teamkeena
saddex zoom baa jira oo ay soo galaan ardaydu. Haddaadan ogeyn, soo gal zoom galab kasta la qabto, saacadda afarta galna saacadda soomaaliya. Zoom la qabto habeen walba sideedda fiidnimo ilaa sagaalka, iyo zoom saddexaad oo la qabto sagaalka fiidnimo ilaa tobanka fiidnimo. Saddexdaas zoom ba waxaa lagugu barayaa waxa weeyaan waa forex, cilmiga forexka ayaa lagugu barayaa oo af soomaaliya lagugu dhigayaa. Macalimiinta tiimkeena ee xulka ayaa ku bari doona insha allah. Zoomanka marka joogte waxaad su-aal qabtid marka weydiin insha allah. Haddaba la socod xisada, marka xisada dhamaysataan IML ka mid ahayna fadlan casharka qaybta dambe ku xidhan casharkan iska diiwaangeli. Waagaag arday, haddaba casharkana saad codsateen waana idin duubayaa insha allah. Waxaadna ka heli doontaan haddii alla idmo halkii idoo jirtay somfor dhood rg insha allah. Marka casharada oo la duubo dhankaasi wada yaalaan. Marka xisadeena galabta waxaynu ku eegi doonaa haddii alla idmo qaabka ama structureka nadweega sida loo dhisto ayaanu isla eegi doonaa. Saad idin soo qorteen baa saddex meelood baa muhiim ah. Haddii aan rabo inaan nadweega IML darajooyin ka gaadho, inaan mar walba isha ku hayo, saddexa meelood ee ugu muhiimsan waa dashboardka ama rank report oo Salim ii soo qoray, Zakariya Salim, ama aynaha dashboardka placement iyo unilevel 3. Saddexaas meelood ayaa ugu muhiimsan inaan isha ku hayo. Mid walba maxaa ku jira? Aan ku horreysayo dashboardka, halkaas ay saddexa dhibcood ka muuqanayaan ayaan click sinayaa. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa maxay halkii ku qoranta dashboardka. Dashboardka markaan ku dhufto, accountkayga dashboardka ayaa isfuraya. Waxaa markiiba ii muuqanaya xagga darajooyinka accountka haddana aan furay, waxaa lahay next rank darajada usocdaa jif ku socdaayo waxaa weeye waa balantinin 2000 buu ku socdaa accountkani. Inta ka dhiman 2000 inuu gaadhaan waxaa laleeyahay maxay waa 12 arday ayaa ka dhiman inuu gaadho. Markaan 12 arday iyo optionada hoose shuruuda ayaa jiray, waxaan ku dhufanayaa view rank details oo warkan oo faahfaahsan inuu ina siiyo. Accountkan aan furnay wuxuu ina leeyahay darajadu haystaay waa balantini 1000 buu haystaa, wuxuuna ku socdaa darajada balantini 2000 buu socdaa. Meesha ugu muhiimsan waxa weeye markaan lahay 2000 baan aadayaa, waa inaan sheetkan yar weekly rank sheet ay ku qoran tahay waa inaan la socdaa, oo kan aad qof walba waa inuu sawir ka qaataa oo kan uu ilaaliyaa. Sheetkan wuxuu kuu sheegayaa B150 structurekaa laguma qorin, waxaa loo B600 baa laga bilaa. B150 macnaheedu waxa weye saddex arday keliya kayn, saddex lugood lugtaa doonta dhig waa lagu siinayaa B150, waa saddex arday toos kaga talaalan. Laakiin B600-ka waxaa laga rabaa lugahaaga inay lug afar noqoto, lugna afar ayaa lagaa doonayaa saddexa lugood. Shardiga lagaa doonayaa waa kaas. Haddaan B1000 xiseynayo, waxaa laga rabaa shardi 12 iyo 6. Saddexa lugood lug waa bad baa lagaa doonayaa, laba lugoodna 12 lagaa doonayaa. Haddaan B2000 rabo waa 30 iyo 15. Haddaan B5000 rabo waa 90 iyo 45. marka wixii ka dambeeya wixii 1000 loo gaadho waxa lagaa doonaya waa laba lugood awood leh iyo lug haafa ayaa lagaa doonaya, lug haafa iyo laba lugood awood leh ayaa lagaa doonayaa ilaa darajooyinka hoose dhan. Waaheg, haddaba accountkeena haddaan eegno, bal hadda maxaa ka dhiman 2000 kii lugahaybi wax ka dhiman yihiin? Yaa ii soo qori karaya waxa ka dhiman saddexa lugood? Mid walba waxa ka dhiman yaa isoo qoraya? Mid walba waxa ka dhiman. Zakariya Salim wuxuu lug waxaa ka dhiman 4, thank you, lugna waxaa ka dhiman 14. Haya, yaa soo qori karaya? Haya, Mahdi Cumar Hargeysa soo qori, wuxuu leeyahay lug 4, lugna 14, lugna 4. Maasha allah, Mustafa Cadenasna uu soo qoray Claire. Hogaamiyeyaal badan baa hadda galaas ku jira wada aragtaan oo xisada inagula jira oo saa u kala dhigdhigaya. Maasha allah, farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen. Okay, marka haddii marka aad qof cusub heshid
saddexdaada lugoodiba mid walba waxaad arkaysaa waxbaa ka dhiman soo ma lugtibaan brioritiga siinaya markay saa xaaladdu tahay hal qof baanba helay qofkee siinaya lugtee siinaya hal qof baan helay qofkee baan siinaya yaa isheegi karaya hal qof baan helay qofkaa lugtaan siin lahaa yaa isheegi karaya yaa isku dayo soo qori karaya cabdirashiid ayaan siin lahaa buu yidhi midna saynab ayaan siin lahaa buu yidhi midna lugta koy tonkaan siin lahaa buu yidhi maasha allah maasha allah lugta koy tonkaan siin lahaa farxaan yare okay waaye halkaasoo kale aniga haddaan ahay marka aniga maxaa jaamac ahay qof kastaa horta istaraatiijiyad buu isticmaali karayaa uu lugiisa ku dhisto horta misla fahanay saddexda lugood sida loo eegayo structureka misla fahanay horta one one isoo qor haddaan isla fahanay shuruudda layga rabo soddon iyo shan iyo toban misla fahanay ha soddon shan iyo toban waa isla fahanay soo ma ha sharcigan ayaa ilaalinayaa hore aan hadda ii tusayey ayaad wax ku dhisaysaa haddaad boqol iyo konta ka bilaabaysid sharcigaasa lagana ku bilowdid okay haddaba hal qof baan helay waad isku khilaaftay siday muuqanta cabdirashiid iyo saynab iyo cabdicaysba waa lasoo qoray laakiin qofba waxa weeye istaraatiijiyad buu isticmaali karaya anigu kale halkaasoo kale markay tahay waxaan isticmaalaa istaraatiijiyad ah saddexdan lugood dadka ku jira xubnaha ku jira xubintee ama qofkee baa halkaa qof haddaan siiyo darajo gaari karaya halkaa yaa fahmay saddexda maadaama lugti qofkan dhigaaba aysan aniga darajo ii buuxinayn waxaan eegayaa ruulka ah haddaba tiimkaygan saddexda lugood iga hooseeya qofkeeba hal qof ka dhiman yahay oo haddaan siiyo ama darajada balaantin iyo lix boqol gaaraya ama darajada boqol iyo konton gaaraya ama darajada one thousand gaaraya haddaad qodobkaa fahanteen please and please five five iisoo qora qodobka haddaan isla fahnay five five iisoo qor ha thank you maasha allah aad baa mahadsantihin marka waxaan rabaa inaan si daqiiqa wixiis la fahno idina maskaxdiina markaa isticmaashaan sababtu waa maxay qofkan haddaan halkan qof siiyo hadda walaalba wuxuu isoo qoray marka qof baan siinayaa hadda senchal koyton haddaan qof si labaiy toban ga dhigo su-aal baan dhex dhigaya haddaan siina hadda qofka ugu daro labaiy toban unogo miyaad hubtaa inay saynab noqonayso p six an daran haddaad hubtid two two isoo qor haddaadan hubinna tiri tiri isoo qor haya yaa isoo qoraya haddaad hubtid inay saynab noqonayso lix boqol haddaan qofkaasi iyo tuutu isoo qor haddaadan hubinna tiri tiri isoo qor waxay muuqda cabshir zakariya sliim doctorka maasha allah hal qof baa cidla idinka maray okay hay cabmahdi baa isna laba laba soo qoray cabdinaasir laba laba cabdiqaadir maxamed laba laba ciidanka laba labadoo dhan waxa weeye wado khaldan bay jireen wado khaldan bay jireen waxaa saxay zakariya saliim intii saddexda iisoo qortay abshir axmed ayaanle axmed rasta oo maasha allah muqdisho garaadka ha intaasaa saxday sababtu waa maxay thank you doctor zakariya aad baa mahadsantay allah ku barakeeyo sababtu waa isagaa sheegay zakariya sheegay waxaa laga yaabaa koob iyo tobankan qof ee saynab jaamac inay hallu ku wada jiraan qolada tuutu isoo qortay ma fahanta in la lix boqol markay saynab gaadhayso waxaa laga rabaa afar iyo afar iyo afar soo ma kawana hadday hallug wuxuuba kaga jiraan halka qofaan siiyaa muxuu macna u samaynayaa cabdiqaadir iyo cabdinaasir iyo mahdi cumar haddaad ifahanteen one one isoo qora one one isoo qora mahad cumar thank you waad ifahanteen ha marka thank you halkaa waxaad ka fahmaysaa yaa isoo qori karaya qof baan hadder diwaan geliyey replacement meel maan dhigin imise casho ayaan haystaa oo la ogolyahay inaan replacementiga meel ku dhigo yaa casharada la socda oo xifdisan thank you axmed rasta maasha allah
وحاضيستها محي تضبط مع الموت أيان دعالي thank you برعو قرأت قال كعي thank you تضبط ها أعمل رجل وحوي إسكال مسكح باستعمالي رجل تريد كسمية سمينية مسكح باستعمالي 7 days هسو حال وقوة تلقى لشانس بلوكسي قفك دوان جلسيت مركب الربلس من تها السمين هدك دقي هدك دقي وحيبها سرت عن استعماله أنا رأينا كوشة وبراتكال هدك دقي قفك اللي بقى عشان ما صدح عشان كروهي ما هاد سوق يسا التيم كا كميت اه او اب قفك استيقو حلقية ابا قفك هدان سيزي درشة القارية مركا وإنا تكفير ستا تيم كا هوسية وإنا تكور هيسا او ترى يد محي محل كستا كويتون قف باكو قوشرة سين تشاعو كاينة تكويتون قف قوشرة بل سوير واحد يقول إيه صغر أفر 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 أما صدح صدح ويكون صغر إيسا قف كاسو كاو سي وين تكور إيسا أترى إيه شاك صدح على القوط مركا حكتا أتكور هيسيد مركا وحاكوف وضعنا إيسا قف كا مركا قف كاسو كل ما يعنات سيسيد مركا هديال قف كا بريتاتيد أفرصو حكمة دكالان كوشي يريسو أدو قف كا هادا وحتري هل قف سيي بي أدوغانا وحكوتا السير كيكالي وحتر بيكوتا سيبي كوتا سعادية أي هو شيء قف كان هذا سيني بعم بوريستي وحيل شكتي إن قف كان صديق للسيو أي لحب أقول كنا غرس أو أفر يا أفر يصدق كتاي قف كان سيني سيجي سيني وحين غطي لحب أقول وعكمل تاني كتيم كيا مركب بي سكس عندنا سيني بلوجس وهم بليه أو سوير كذا ولا رتب فيسبوك إذا ميرول باينو كتورنو لمبرك سيني بلوجو قرا يا قياسي كره يا سينب ضد انتين لك بتضبع شغل كل كرسه ضد انتين لك تضبع عشو سمي الناس كوه الرية يا وحا هي ليسا ضد بدن بصوع يا ضد بين ليسا وحا مركز صورة قلعة اذو مركز هذا الكفر كنت اشتريت لوكتا عبد الرشيد بقى لحي تونا مدوه وقافر يتوقف بقى كدي من هدا غلقا كاكتاي او تنسيني مدوه هدا ترايد هدا سيني لحي بقول اسمها صورة قلعة إن دوري التوقف أي تطبع عشان جوز كده إنجليان، أولوكت السينب أي مركب أكون نقطة صدم، هل كان مفهوم حكمة وجهته؟ هذا يفهمتين، سكس سكس إيشور، نمبر سكس إيشور هذا يفهمتين، حكمة وجهته، إن القف كان لسعتين، هذا ما ساتين، thank you، مركب حوية، تاس سينب مركب حوية واتاس، ها هل كان مثل فهمني؟ مركب مرول بوينا تيم ككاهوسية. وإن أتستا أو أتكحر أنتها وإن أتكور هاي سا إسكحر كودا وإن إيجا الليدر رؤيك على سبحان وإن إيجا الليدر على سبحان مركز تيم كايا الليدر رؤيك سبحان ومركز النظم وودي لنا يو تاسي مركز وحاوية وحكم تاي قضبة عن استعماله قضبة عن استعماله أي كم تاي مركز كور هاي انت تيم كوا مهم okay فايدة الريبليسمنت تيجونا واتاس عمرك تضرب عشان واحد تانس لوسيجي إن هذا دق دقين أو عاد هل كعاد واحد نيجي سيد سيد دقين أو مير قبته عاد وقف يرتيد لابو وحبا كلام عمرك على هذا عكرا وحوي يجونا أباهن هل ك سيك سقط صالحان وحلايا وصدح هذا اللقط هذا وفرصه سدح اللغات لوكتن عبد العزيز قال اني صدن قادو هذا وفرصه اما اي باتهاي صدن يشان هلك وفرصه هذا لوكتن عبد العزيز وا صدن يشان لوكتن عبد الرشيد وا 16 لوكتن سينمنا وا 18 لوكتن عبد العزيز اولريدي استراكشر كيي وي بوخساي او صدن كي وي دافتي سوما لوكتن اس اني ميي غدوني ساينا عد سيو مركان رادين اي درجة بي 2000 يسو غور حتى يفانتي 1-1 لوك تاسمية يقدوني ساينا عند سيو حتى يصدو نشان رافتي ما هادو عمران كوعي الهواية كسو غاتو صالحان عبد العزيز قعال حتى اللي حتى مشتا وحيبا نغطي صدو نشان عبد الرشيد محمد نوحي نغطي لحية طبعا سينب تانا وحي نغطي كوية طبعا اوكي
haddaba lugtan aniga labadan lugood waad artaa waa 16 ma dhowa, laakiin lugtan 35 bay dhaaftayba. Qofka aan helo xaggaan siinaya idii soogan hal qodob, qofka aan helo xaggaan siinaya. Halka qof aan helo xaggaan siinaya doctor sakariye, maasha allah kuwa kale ayaad siinaysaa. Waa sidaa structureku yahay, kuwa kale ayaa aniga doonaya. Haddaba okay, thank you. Halkan uu soo si fiican u weelayso. Haddaba Cabdicasiis gacal oo 35 haystay wuxuu ii sheegay 3 lugood. 35 markuu haysto darajada horta uu noqon lahaa waa imisa? Yaa isoo qori karaya? Darajada uu noqon lahaa waa imisa ninkaasi? Waa 1000. Ha mahdi waxa axmed rasa soo qoray 1000 weeye, mahdi cumar maaha 600 maaha, waa 1000 rajiis. Maasha allah gabadh leedahay farxiya ay muuqanaysaa. Ayaay indhow ta maarag ay isun ku jirta bisa tolo way soo gashaa. Halkaaga farxiya ku salaamad. Maasha allah nuur bootan baa sida ku jira ismaaciil, waa maasha allah 1000. Ha waxaa laga yaabaa marka isagoo 35 qof haysta in uusan ahayn B1000 ee uu yahay B600. Soo dhan shaqofna waystaa lugihiisa isu dheeli tirka hal qof kaliyaaba ka dhiman. Su'aal baa idin weydiinayaa markaa, halka qof masaaxiibkaaga kaa hooseeya baad ku bari taari si uu 1000 u noqdo, mise labadan lugood ee meydka ka ah mid ka mid a ayaad siin? Jawaabtiina sugaya su'aashaa laga jawaabo. Thank you masha allah dhammaantiin jawaabtii aan rabay ayaad soo qorteen. Nuur iyo waawa nuur wuxuu soo qoray botan baan siinaya, seeda baan siinaya uleeyahy maya. Waxa weeye ilaahay subxaana watacaala muxuu yihi isu naxariista saan aniguna idinku naxariisto. Naxariista ilaahay wax walba ka qaalisan. Marka adigu qofkan waa horan waad u baahanta oo lug baa meydka ah, laakiin walaalka u naxariiso B1000 gaarsii oo 1000 bishii ha qaato, adiguna ilaahay agtii ka rajay wax ka wanaagsan. Taas ayaa marka iyana ah waxyaabaha aan isticmaalo. Laga yaabaa hadda B5000 hadda lagu hambalaynayo muran gaadh leh, laakiin waxaan isu celinaya u gaari waayey. Waxa weeye waxaan arkayaa baritaar, waxaad arkaysaan tiimkeenna bishii dhammaatay 3 qof buu targetkii waa inaan soo saaro 3 liider. Yaa ila socda imisa liider baan soo saaray 3 bishan? Tirahaan yaa soo qori karaya? Imisa liider baa soo baxay? Imisa liider baa soo baxay? Haye bidon yaa bukurta 32 36. Inta recordingka yacni aan soo bandhigay waa 34 liider baa soo baxay. 30 baana hadafkaygu ahaa markii bishii December ka wadaheed inaan 30 liider tiim ka saaro. Alxamdulillah ilaahay fadligii 34 baan soo rekordgay, weliba ilaa caawan ilaa 10 baan ka horhayaa sawiradanaya oo loo soo hambaliyay oon soo gelinay insha allah. Waa runtii waa soo qorteen dugsigeri Cabdirasaaq oo la saxan jooga ugu dambeeyay oo 34, laakiin ilaa 10 kale ayaan ogahay oon hayaa ama sawiradii aan gudbiyo oon sugaya ama layba soo diray oo ilaa caawarki doontaan. Macnihii waxa weeye B5000 hadda aan nafteyda eegi lahaa yacni waan horaan ka boodi lahaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa mar walba tiimka inaan liidara badan ay soo baxaan kalar matalkaas. Marka waxaa laga yaabaa wax iga dhimaya inaan arko qof tiimka ka mid ah ilanad way godhan baan la socdaa waqtiga oo dhan halkan baan geliyaa sababu tiisma account aan la socon ma jiro. Waxaa laga yaabaa adiga account inaan kaaga warhayo oo aanu kaaga dhuntulaa dhici karta. Dabadeed intaan kusoo waco ku yiraahdo maxaa kaa dhiman intaa aan kula socdo. Saa darteed baan marka kaartadan aan u isticmaalayo xagga ilaahay baa marka lagaa caawinaya. Haddaad adiguna walaalada aad caawisid oo aadan naftaada ka fekerin, haddaad tira aniga anaa wax u baahan, waxaad ogaataa markaa keliya isbixin karmaysid. Qodobka haddaad isna ila fahanteen wan soo qora.
aadiyad badma sentin kana wadi la fahantin wa maxyabaha aan isticmaalo een weeyaan ay inta badan dadku ay soo weydiyaan oo aad laga yaabo maskaxda inuu sidee ku gaadhay seegu waa mar la soo weydiiyaa muddo yar say intaas darajo ku gaadhay horena waan idinku shaqan filayaa jeermaanna waxay ka hortaagan ma jiraan okay thank you waa maasantiin inta haddaan ka baxo haddaba replacementiga meesha laga eegayaa marka waa halkee aan arday baraadkaala soo replacementiga waxaa laga eegaa xariiqaha yar ayaa lagu dhuftaa dabeedna waxaa lagu dhuftaa halkan ay ku qoran tahay maxay akownada way kala duwan yihiin qaar halkan iska taala replacementiga way soo horeysaa qaarna wax yar xagga hoose ayaan u dhaaqayaa marka way yar kala duwan yihin waynad baadhaa yaala waa placement tree haddaad aragtaan one one isoo qora halkaasaan ku dhufanaya markaa okay waa mahadsantihiin waayahay hadeerto waxaa leeyahy members to the place yacni halkan hadeer qof ma yaalo yacni qof isdiwaan geliyey oo akownka iska diwaan geliyey oo halkan igu sugayaa ma jiro haddii qof aad diwaan gelin lahayd ama intaad linkigaaga siisad uu soo diwaan gelin lahaa halkan ayuu qofku imaan lahaa dabeedna god yaro bannaan weeye i d-ga qofka aad hoos dhigaysid baa lagu qoraa dabeedna place baa leedahay intaasaa lagu sameeyaa marka taana waa isla fahnay soma haddaad isla fahnay one one isoo qora waa mahadsantihin ismaaciil cali ayaa wuxuu leeyahay halkan ay ku qoran tahay members to the place ismaaciil ismaaciil baan ugu celinayaa ay ku qoran tahay you are next member to the place will be displayed here halkaasa waxaa imaan doona yacni qofka aad linkigaaga siisay ayaa halkaa imaanaya dabeedna waxaa lagu sameynaa replacement yaha iyo lessonka aan ku sharaxayo placementiga lessonkeemu ahaa ardayda ayaa casharkaa daawaday anoo marka placement caadi samaynaya waayo haddaan idin tusaya websiteka sahal software dot com ayaan furayaa u fiirso cashar gaala ayaan ku sharaxay baraadkaal ah haddaan horey u arag casharkaasaan ku tusayaa hadeerto waan idin tusayaa ay waxaan jeclahay in ardaygu wixii ay u noqdaan tusay tabsi si uu isagu u samaysan karo insha allah websiteka markaan furo halkan sawirkaga sawirkan waa expire soma ma bedelaa ya arday sawirkan waa expire baan filayaa maana waa dhacay sawirkaas halay doona anuu bedelaba inaa hadda bedesho wey ayuu bedelaya naga bedelaya insha allah waayo arday badan baa ilaa gaabta isa wacaysayo qaar hargeysa joogarsa waxay ku leeyihiin macana sawirkaa b five thousand baan u dirnaayo dad badan u dira markaasa waa ku marka garaynaya marketing kusa sawirkaaga markaasa qof walba leeyahy macquul say u tahay ninkana midhaha soomaaliya ma joogo kun buu iska qaadanaya isagoo soomaaliya joogo shan kun buu qaadanaya qosolkada ka dhowe waxaysan ogeyn inta kale ku ma oga war kama hayaan way la yaaban yihiin marka markaan youtube soo riixo marka casharadii dhamma halkan imaanaya asalaamu calaykum waraxmatullahi halkan ka eega markaa casharkaas wuxuu noqonayaa aan eego maytmayahoyus isha maria mar hore ayaan dubay casharkaas placementiga ha wakaas soo ma jeedaan waa casharke ma ujeedaan casharka saddex labaatanaad one one soo qor hadda aragtaan waayahay waayahay ha shanta kun bay la yaaban yihiin laakiin waxaysan ogeyn halkaan u socdo haddaan noolahay baysan ogeyn waxaan rabaa soomaalida inaan ka wada dhigo milyoneero milyoneerkada caadi inaan ka dhigaan rabaa wax iska caadiyaba may fahmaysaan wax caadiya waxaad maqasheen maraykan baa hebel baa milyoneere soomaalidaan ka rabaa inay wada milyoneero caadi iska noqotaba haddii alla idmo marka shan kun iyo waxaasi waxay agteeda ma ustaad maanta aad noo sheegto shanta kun waxaa tiri waa koob shaa wax lagu cabo aad iyo aad iyo aad hadeerto waxaan filayaa tiamku
in badan baa aan barnaamijkan soo wadaan ka sheekeynayo zoom kan soo gelinay barihii hore markan waxaan ka sheekeynay waa la yaab jiray laakiin hadda 600 soo caadi iskama noqon koob shaah soo noqon darajada bisiga san rag mustafa siwacan siwacan macan waxaan la noqoto wax yar ha macan si fiican mar mar dhawii waxaan la noqoto wax yar oo fudud wallahi been ku sheegay darajada waxaan leen jiray say macquul u tahay say macquul u tahay ardayda way ka dhacayaan هو سؤاله اللي يقول إن أردت العكس بحين ما يان مقفى بينه وما بقولي اللي إحنا لا بحين يان وحاس يدك وآخر يشرين أنه على هذا الوارك دونت إندي نكون كدونت مرجع تيم كده حس هذا اللي إحنا بقوله حكينا قط بس كعادي حق الشه كون كون وارد تاني 2000 5000 مساس وكجد بينا إن شاء الله مرجع كل جاي مرة بينا نجد به وأنا كل جاي مليونير نقوم مرة هذا أنا ربعه أنا نقول شيء فورك اسمه توس فرحه لقي له سينال بام بارنا سما مرجع اسمع هذا تان دنيا وطاس وتشهلي جن يفخر جن إن هايستا وكبح كرنا إن نسكسرنا هل كاس هنيجي مشين كي هذا في وياه مركا قفل وهل كاله يسرع عشان تكون طبعا كون لا تان كون بقول كون عشان تبقول كون دولار وحينون غنسا وح وضعين مرين غنسا أو نكشة كأنه مركا إن شاء الله مشين كوا كاس هل كاس عضات يفشين كوا كاس وياه وضعين نص عضات وهدلا يا دوار ميسي ده وركاهر قفل ومركا صرع مركا حبقين عبسينا يسكر جال كاس عبسنا يسكر ويا aan 10 goob soo noqdo taasna intaas aan kaga baxo 10 ka een 30aad ayad ka baranaysaa qaabka loo sameeyo een placementiga waxa ay haray wax leeyahay uni level 3 in aan eego uni level 3 waxa weeyaan dadka marka wuxuu ku tusayaa adiga toos aad isaga talaashay oo waxna waa replacementi ogow waxna waa een wax dhaalagtii toos la iska talaalay uni level marka wuxuu sheegayaa wixii aan replacementi ahayn ee toos la isigay ayuu inta badan sheegaa taabkaasi marka halkan waxa shardiyo rabeen inaad ilaalisid mar walba ee saddex qof oo arday ah inay toos kugu xireen saddex qof arday ah inay toos kugu xireen oo baa la iska ilaaliya een haddii saddex toos kugu xireen marka een marka waad socon kareysaa hadaa kan kan oo kale waad inta qof ee toos kugu xiran way badan yihiin hadda kan oo toos kugu xiran yahay waa koow fiigi uu bixiyay soo jeedin kaasi fiigi uu bixiyay kaasi fiigi uu bixiyay kaasi fiigi uu bixiyay kaasi fiigi uu bixiyay way badan inta fiiga bixso jid inkastoo in badan ay ka dhacsan tahay inay muuqanayaan saa darteed qof kasta oo ka dhacda xaraan koonka si inuu active ka dhigto soo hor ugu socdo inaas ayaan rabaa marka inaan idin la wadaago waxaan kaloo rabaa inaan een hadii alla idmo idinku bishaareeyo bishan markay tan dhamaato maalmaha een saddexda bisha ayaa kulay waxbarashada AML TV yani live kii soo noqon doona oo suuqa dib u furmi doona sida la hadalayo aduu January 5-teeda waxaan bilaabi doonaa tartan kale waan ku hormarinayo ku dhiirigelinayo xagga forexka forexka waa yaro yar badan baa iyaguna forex ka shaqeysta oo u baahan bal in lala socdo xaaladooda lana dhiirigeliyo een laguna daydo oo tusaale umada noqdaan marka tartanka marketingka waxaan ku bixinayaa saad la socotaan een $300 waxaan u ballan qaaday inaan maxaa jacsiinayo qofka ugu yani marketingka bata habeen walba dabcan suur baa soo bandhigtaa oo shaqaabilsan een $200 wiil gal ayaan ku dhawaaqay waxaan siin doonaa een timanka waa la soo bandhigaa halgan horyaal way ku wada jiraan yani timka ugu faraha badan soo noqnoqda ayaan leaderka hoggaaminaya siin doonaa $200 dhirigel insha Allah soo kale January 5-teedana waxaan bilaabi doonaa tartanka forex ka isna lacag ku bixinayo key marketing instagram may waan bixinaya labada waa ku bixinaya si marka een timka meesha ku jira ay noqdaan tim tartamaya oo aqoon iyo xirfad ku tartamaya tartanka forex hadan ku sheegayaa qof baa isana loo xilsaari doonaa hadii aad timka uu ka dhaxmida oo baynu xilsaari doonaa ee wali qofkii maan magacaabin maan xulin ee laakiin qof baa loo xilsaari doonaa qofkaas shaqadu qabanaya waxa weeyaan qofku habeen kasta waxaad shaqaysatid baad soo bandhigaysaa yaad u diraysaa adigu qofkaas aad luuqaysaa ugu diraysaa la magacaabi doonaa hadii aad screenshot baad ka qaadaysaa account ka yaani waxaad maalinka faayday waad u diraysaa qofkaasi u fiirso hadda qofkaas wuxuu eegayaa waxaan aad u soo dirtay ayuu isha marinayaa laba waxba hubinayaa ko qofkaas account-kaaga aad realka uu ku weydiinayo user password-kiisa waa inaad u sheegtaa si uu waxan inuu real account yahay aad soo dirtay u hubiyo haddii kale dadbeema soo sawirsa soo ma kaftanaagaad
dhex maad inuu soo wareersaa ku tarmaysa marka uu ka hubinayaa inuu waxan riyaal yahay kow wuxuu qolo qofkaas ka hubinayaa lot size ka aad ku gashay halkaas waxa ay soo lot ka aad ku gashay wa sarifkan salaam xatir boqol doro baan maanta faa'iiday si lagu soo bandhigo lotka aad ku gashay haddii akoonkaaga riyaalka ay boqol doro ay kugu jirto boqol dorona aad faa'iiday waxaa leegayaa lotka aad signalada aad gashay yacni lot noocay aad ku gashay haddaad 0.01 ku gashay waa sax waa lagu soo bandhigayaa dhibicdan waa lagu qoriyaa haddaad lod waalida ku gashid saad hal mar faa'iida buga nootistid lagaa yeelimaa sharciga aml iyo sharciga tiamkeena sunforex ayaad jibisay marka labadaa shardi baa leegi doonaa akoonkaaga waxaa muhiim riyaalin waa la hubinayaa sidoo kale waxaa lagaa hubinayaa lotka aad ku gashayn waa lagaa hubinayaa marka qof walba haddar sii diyaari dheema akoon kusii barbaro isdiyaar insha allah tartankaana u diyaar garow waxaana ballana haddii alla idmo inaad dhiirgelina ku heshid sawirkaagana marketing fiican laguu sameeya si xitaa marketingka dad ugu heshid oo laada ninkaas waa ninka hogaaminaya qolka oo dhan dhanka forexka waxay ku tahay baan filayaa sumcad weyn in la yidhaahdo qolkii tiamkii dhammaaya sunforex waxaa hogaaminaya hebel ama hebelaa hogaaminaysaa marka taasna waxaad ku helaysaa marketing iyo magaca iyo sumcad iyo wax walbaad ku helaysaa marka labadaasaan igi doonaa isagana lacag baan ku bixin doonaa insha allah dhiirigelina haddaad qodobka fahanteenna 11 isoo qora thank you aad mahadsantihiin aamina saalud waxay tiri haddii user ay baswirka la bixiyo akoonkiisa kuur maaha aad baa umahadsantaa aamina haddaan kula qabto waxa weeye horta haddii aad lacag weyn milyoneerada caalamka ku biirtid dee uga baahnayd dhiirigelinba oadaa dadka dhiirigelin doona waa marka koowaad laakiin dadkeena waxaa ugu jira $100 $200 $300 wax lamid ayaa akoonadina ku jira akoonkana haddii user baswirka qofkan liiderka loo dhibay uu lacag kala baxo akoonka report baa yaalo dee company brokerka wuxuu leeyaa raadraac buu leeyaa qofka meesha lacagtaasi loo saaray waa la helayaa second anagoo mas-uuliyiin ayaana markaa dhowrka $100 haddii lada baxo bixinayna oo mas-uuliyadda qaadayna aamin hadaad fahantay wan isa qor aamina wan isa qor haddaad fahantay aamina dir thank you aad baa umaasantay walaal aad baa umaasantahay waayo inahaas ayn kusoo koobayaa haddaba wixii su-aalaha insha allah diyaar baan u ahay barnaamijka mustafan ku wareejinaya isaga inoo dhamaystiri doona haddaa la idmo mustafa la wareeg maasanta macalin insha allahu tacala wixii su-aala walaalaha qabaan yacni aan siin doonaa cabdixakiim cabdixakiim codka ku furay waa maqlaya maa maqlaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu macalin kuy maqlaya waan filaya macalin maxamed saa si wacan nala jooga ha walaal ha si wacan baan ku maqlaya cabdixakiim walaal thank you man laa yashkur innaas laa yashkur ilaah baa layidhi maogti qofkaan u mahadnaqin bini aadamka ilaahay ilaahayna uma mahadnaqo marka marka hore dadaalkan halkan ku joogna waa kaagii macalin adoo jooga waxayo nala jooga ayaanu horta marka hore ku mahadnaqaya boqolkiiba boqol midaan lasoo koobi karin guushan runtii aad gaadhay mid teamka oo dhan ay gaadhay weyaan runtii aad iyo aad baan u faraxsanay farxad ka horeysa tii kuwii hore aad gaadhay kuwo ka ballaadhan baan runtii aan dareemayna maogti xalay tooda waa mid gooniya waa mid gaar ayaynu ahay dhammaan tiimamka meel kastaba ay kala joogaan magaalooyinka soomaalida oo dhan dhammaantood wax su-aala maan qabina runtii horta macalinkaas lahaa u mahadnaq dadaalka runtii xooggan ee taacadnimada leh eexda lahayn ee runtii hagar la-aanta ah uu muujiyey waqtigiisii qaaliga u horay runtii waa mid ilaahay lagu mahadnaqo isagana runtii garansiinta ilaahay garansiiyey runtii inaguna ugu mahadnaqo waa midaasi waa midaan usoo qorsaday meega waad maqlaysaa macal aad iyo aad aad iyo aad cabdixakiim walaal si wacan baan ku maqlaya allah ajar fadl adaha kusiiyo khayr badan allah kusiiyo walaal aad baa maasanta cabdixakiim macalin maasantay jazaka allahu khayra aljazaa bal ilaahay miisaanka xasanaadka ilaahay kugu daro macal aamiin walaal aamiin walaal aad iyo aad umaasanta cabdixakiim thank you allah ku barakey walaal waa ku ognahay waa ku ognahay mahadnaqaas runtii usoo qabsaday haddaan ka warbixiyo runtii waadna sugiisaan filaya malaha annaga iyo hargeysa qolkeena insha allah si fiican si fiican si fiican si fiican baan hargeysa warkeeda u danaynayaa weliba walaalo badan ay ku jiraan waxaan jeclahay markaa haddaad awoodid inaad warbixinta halka wax ku marayso adigo tiamka hargeysa inaad nala wadaagto insha allah runtii
group ka waxaan doonayaa inaan dalgalin fara badan aan samayno oo aan dhalinyarada intaan la hadlaan aan ku yeedhno oo aan kulanno oo aan samayno wax la yidhaahdo haddii aan xafiis furi karno iminka oo aan diyaar nahay bal isla egna iyagoo aan hawsha qorshayna insha allah maxaa axmed la runtii waan ka wada hadlay duu jooga haddii maqlayaa عبدناصر وهذا كذا ما صار. ورجع عبدناصر وتسوى عن اللي يوصل دويه وحاوي ودنك الرشكو كل جي إني قلت شو جاي تانكو جاي. عبدناصر سوره. السلام عليكم أهلين واندوي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله سوره وسيطها. الحمد لله وان في عن هاي أدب نوت في عن هاي كل إساف سيكتي ودنك الرشكو يعني كل شو جاي وتيم كان دكتور كمي بها. marka horta waxaan kaaga mahadcelinayaa dugaaladaada dheeriga aad bixinayso iyo anagoo ka faa'iideysanaya oo aan hawada ku marinayo hambalyo khaas ah horta su'aalo badanaa ii yaala oo asharka maanta ku saabsan marka aan ka gudbo hambalyo iyo salaan su'aasheedu waxay tahay midda koowaad haddii qof aan IBO ka dhigay IBO aan ahayn labo qof ku xiro qofkaas lacagta ma laga daynayaa oo macnaa alaashan anigoo oo tim dhisaaya tusaale ahaan hadda ani IDO mahi IDO haddaan iska dhigo oo saddex qof keliya keeno saddexda qof aan keeno haddii qof kale saddexda qof ay buuxsamaan qof ka mid a haddii aan qof kale ku daro qofkaas lacagta ma laga daynayaa ma lay fahmin ninkaleeda cabdinaasir walaal aad baan ku salaamayaa walaalow qaabka uu barnaamijkan u shaqeeyo waxa weeyaan qofku inuu arday ahaado oo forexka barto ardaynimo aado oo uusan lacag qaadan xagga marketingka oo arday uu yahay waa wado wadada labaadna waxa waya qofku isagoo ardaya inuu marketingna samayn karo lacag soo geli karto haddaan halkaa ku fahansiiyo adiga ardayda kale ku jiraba marka adigu soo gashad customer baad kusoo gashad tusaalahaan oo laba boqol iyo $18 baad bixisay waxaa lagaa doonayaa bisha markay dhaarta $162 waxaa lacagta lagaga dayn karaa inaad laba arday keliya aad keentid haddii aad laba arday keentid oo min $218 bixiya oo soo diwaangeliya adiga waxbarashada bishaas waxay kuu noqonaysaa bilaash haddii bisha dambe labadoodu lacagtii sii bixiyaan adiga markaa bisha kalena bilaash bay ku noqonaysaa halkaa ma fahantay haa taas waan fahamsanay laakiin ka waran haddii dadka aan keenay mid ka mid ah waxaa jira ma ogtahay oo asharka aad ku sharatay tuis free ma ogtahay aad iyo aad waa taa wey ha tuis free laba hel free qaado ha tu ha aniga haddaan customer ahay mise IBO haddii aan ahay IBO qof aan ku xiraayo laba qof aan siiyo labada qof haddii aan siiyo tuanisri ma u noqonaysaa qofka ayaanu la jeedin qofka yacni ma linkiisaad ka talaalaysaa soo ma haa linkiisa haddaad ka talaashid qofkaas laba qof aad ku xidhid waa free bay u noqonaysaa haa haa taas way ahayd suaash waaxan haa firwe laakiin waxaan rabaa adiga iyo ardayda kaleba inaan u raaciyo labada qof aad ku xidhay ninkaa odaga ah ee bilaashka bisha uu ku noqday hadday labadii qof mid kamid a uu IBO noqdo mid kamid a hadduu IBO noqdo lacagtiibaa ardaya lagaa rabaa ama waxaa lagaa rabaa qof kaleoo ardaya inaad soo diwaangelisid taas bayna saa u fahantaan ha mar walba un laba un actifon baa lagaa rabaa oo ardaya taadii lagaa doonaya kulli dhalinyarada kale hay raali ahlaan su-aasha waan ku dheeraday tan kale haddii aan nigu aan IBO dhisaayo saddexda qof keliya saddexda qof ugu horeysa ma base inay ii ahdaan oo customer ahaadaan mar walba miya mise qof ka mid a saddexda qof ugu horeysa aan haddii aan $100 oo u araraayo mid ka mid a IBO noqdo lacagta ma iga go-aysa waa su-aal fiican baad weydiisay waan rabaa inaan
si guud ardayda loogu faa'iideeyo. Ardayda qaar baa waxay sameynayaan san amarka qaarkood arko laba qof buu helay ama saddex qof buu helay, wuxuu ku noqday darashada balaatin iyo boqol konton. Dabadeedna waxaa laga yaabaa labadii qof, saddex qof, mid ka mid ah inuu isna laba qof ama saddex qof keensaday. Marka ha xaasidin, waataan ka hadlay sida IBO ha noqdo isagoo boqol konton ha noqdo, adigu boqol kontonkii ka dhac, adigu raadso qof kaloo arday oo kale raadso isaga sida, waa inaad isaga sidiisa IBO ha noqdo, ha shaqo tago isagu. Halkaas macada ha marka waa inaad siidaysaa. Aad baa masnax Cabdinaasib, su-aal fiican baad iweydiisa. Ardayda kale waxaan filayaa inay fahmeen. Arday haddaa qodobkaa fahanteen, one iso qora. Haddaa qodobka one iso qora. Ha waa mahadsantahay. Ha qofka kaa hooseeya walaalkaaya ayaan ducalamayay iso qorta. Qofka kaa hooseeya ee tiimkaaga ka mid a dhowlankaaga waxaa lagaa rabaa haddii aad qof firfircoono soconaya inuu yahay inaadan adigu darajadaada ku ilaashan ee aad siidaysid inuu socdo oo isagu darajada balantini boqol konton inuu gaaro. Ha IBO ha noqdo, sabor gare, la shaqee, haddii qof ka dhiman yahay adigu aadan dhaweyn qofka isaga sii. Ha halkaasaan fahno waataa marka horshe. Haddaad qofka walaalkaaga u naxariisatid adigana ilaahay ku naxarisanaya, waxaadan filayn baad helaysaaba. Marka siida insha allah, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su-aal mar kasta luuqa laga soo weydiiyo whatsappkayga, facebookga, iyo weliba telegramkayga oo ku saabsan sidee baan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo hal daqiiqo ama laba daqiiqo kaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin lahayd IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan lacagta xaggee baan ku dirayaa macalin si aan IML uga mid noqdo. Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay kaliya inaad leedahay kaard la yiraahdo visa card ama master card. Haddaad visa leedahay ama master card miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac: browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslifesystem.com/philippine. hadda philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaloo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo ku fahansiiya IML oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Filibiin ubaad waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro waxaa soo bixi doonaa akownka qofka iskale. Hadda akownka qofka iskale waa muuqda, waa kan welcome to Mohamed Jamais website iyo IDgayga kala ka muuqanaya. Kan markaa dirto waa aniga userkayga ama akownada mid ka mid a weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga tiamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tagaysidna, saan ku sheegay userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa iisoo dir userkaagu waxuu yahay. Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud get started. Hal mar ayaan ku dhufanayaa, maxay get started ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii aan qabsado oo aad waxaaga dhamaystaba rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya get started today, ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid, labaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinayaa marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IBO noqotid, hadhowta IBO-gu wuxuu kaa rabaa $78 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haystatid customer ku dhufo, customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad waxbaratid. Waayo iMarket Life waa websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forex-ka. Marka haddaad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarket Life ardaya tahay. Waay markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telefon numberka aad leedahay intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay username-ka akoonkaagaad ku furanaysid, passwordkaaga wuxuu noqon doonaa, laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxaa doonaysid, marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan waa $217 dhibic 19 weeyaan, waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa obayntaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa, wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah by using credit card, card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalaysa iyadoo waddo kale weeyaan, halkan marka waxaad ku qoraysaa kaardkaaga, master kaardka ah ama visa kaardkaaga, magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma visa kaard baa mise master kaard ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadeena Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa, sidoo kale Premium Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad waddamada kale joogtidna
ina taasna wabagyada dhowad ka ilaysa kaarka noocaas ka wayahay marka doorto wuxuu kuydinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran wuxuu kula kuydinayaa expire date ka xilliga bisha uu dhacayo January oo kale iyo sanadka uu dhacayo ayuu kuydinayaa aan kala baxaysa wuxuu kula kuydinayaa security code oo ah saddex number oo kaarka ay xagga dambe kaga qoran ayuu kuydinayaa wuxuu kula kuydinayaa marka wadanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaatay adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa city magaalada state gobolka zip codeka 252 oo kale hadda halkanka soomaaliya ka dhigi karayaa xaafad waxaan ka dhigaya xaafadda shacabka city laascaanood oo shaqalgaan sool gobolka sool iyo 252 baan ku qoray zip code ku qoraya marka waa intaa keliya waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tig saartid kaa kow laabo saddex afar waa inaad saxdid haddii aadan mid kadmida ka tagtidna waxba ha dhow kolay si saxa kugu shaqeyn maayaan dabeed markas jaynoobadorasa waaba intaa keliya markaa join noo intraheedna uu akoonka kuu samaysamayaa uu sallaxayaa dabeedna screenshot sawir yar ka qaad mobilekaga ku sawir dabeedna haddaa aniga teamkayga tahay luuqa igu soo dirsaa markaa aan galaaska iyo gruubada aan kugu daro casharada markaa ardayda ugu mid noqotid oo markaa si toos aad waxbaratid intaas ayaan kana kusoo koobayaa intaan xisadana mid ku xogta kulmi doono aniga teamka waxaad ka tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.